waxaa maanta magaalada jigjiga lagu soo bandhigay daraasaad laga sameeyey dhulka xuduudaha ee dowladda deegaanka soomaalida la wadaago deegaanada canfarta iyo oromada. daraasaadkan ayaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan maxamed xuseen iyo madaxa xafiiska xuduudaha iyo khilaafaadka mudane cali samir reesigad. arrimaha xuduudaha xafiiska shaqayn jira aawayn baa loodhanay markaas wax yaroo mushaar yari in yaroo bitikaasha meela dhigi jira oon badnayn saasuuna deedna bisha bisheedaunbaa marka kalena la xasuusan jiro. marka waa ilaahay mahadii maanta haddii xafiiskii uu yahay xafiisyada ugu dirdiiran ee shaqooyinkiisa hadda meel walba laga sheegayo ee waajibaadkii iyo wixii loo aasaasay hadafkii loo aasaasayna uu fulinayo oo uu ku dadaalayo inuu xafiiskani ma aha nin xafiis layska aasaasay uuna in mushaar lagu qaato ama magac uyaal inuu ahaada loo aasaasay ma aha. hadafka loo aasaasay waxa weeyaan meelaha ugu xasaasiyadda badan leh ee la rabo in caqli iyo degenaansho waayo aragnimiyo aqoon in lagu waajaho meelaha u baahan weeyaan. waa meelaha aynu xuduudda kala wadaagno deegaanada dalka. deegaanada dalka meelahan xuduudda kala wadaagno ayaa xafiiskan loo aasaasay inuu shaqo ka qabto. shaqadaasi kow waxaa ka ah xallinta khilaafaadka innaga iyo qowmiyadaha kale dhexdeena soo gala, sidii lagu xallin lahaa si nabadgeliya oo cilmiyeysan loogu xallin lahaa, sidii loo ilaalin lahaa xuduudda iyo dhulka aynu leenahay saan cid kale ayna ugu soo xadgudubteen, looguna ilaalin lahaa si nidaamka iyo qawaaniinta iyo dastuurka waddanka waafaqsan oon haba yaraatee aan carqalad iyo khilaafaad iyo dagaal lahayn. waxaa loo aasaasay in uu horumariyo bulshada ama ka soo tala bixiyo qaabkii lagu horumarin lahaa ama adeeg lagu siin lahaa bulshadeenna degan xuduudaha aynu la leenahay deegaanada jaarka. dadkaasi waxay leeyihiin baahiyo fara badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin horumar gaab fara badan ka jira ayay leeyihiin ama gaab horumarineed oo badan baa jira. saa darteed xafiiskani intuu ka hawlgalo uu soo darso waxaa loo baahan yahay inuu talabixinteeda keeno ama recommendationkeeniska inuu keeno xukuumaddana usoo dhoweeyo sidii tallaabooyin looga qaadi lahaa, dadka adeeg sidii loo siin lahaa, horumarka sidii loo gaadhsiin lahaa, sayna u noqdeen laba deegaan dhexdooda dad ku tabaalaysan ayna u noqdeen. shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta shaqooyinkii aan soo qabannay iyo gorfeynta amaayese in la dhiirigeliyo oo la maxay ahayday shaqooyinkaan qaban lahayn mustaqbalka. sida aad sheegtayba xafiiska wasiirka madaxtooyada oo ka socda xafiiska madaxweynaha wasiir xasan daadi wax badan buu ka yidhi. xafiiskan wuxuu ahaa un xafiis la arko waqtiga maxay ahayday baajetka la qabanayo oo loo qaban jiray wax yaroo bitikaasha iyo maxay ahayday salarygii loo qaban jiray, laakiin saddexda biloodeena mada kadib shaqooyin adag ayaan ka qabannay. xafiisku wuxuu soo sameeyey daraasaad ku saabsan ukurgelidda mise ogaanshaha ka jira xaaladaha ka jira deegaanada dariska lanada xuduudaha. waxaan soo sameynay daraasaad laga soo sameeyey lixda gobol ee dariski la ah deegaanada dariska oo ay ka mid yihiin deegaanka oromiya iyo canfarta. runtii daraasaadkan wuxuu nagu qaatay inaan soo sameyno bil iyo 45 cisho. waxaan ka soo sameynay lix gobol oo kale ah gobolka daawa, liban, afdheer, city iyo faafan. warbixintan ayaa soo diyaariyey xafiiska xuduudaha iyo xallinta khilaafaadka dowladda deegaanka soomaalida ayaa laga sameeyey lix gobol oo ka tirsan deegaanka soomaalida gaar ahaan degmooyinka xuduudaha u xiga sida ay sheegeen khubarada daraasadan soo bandhigay. daraasadan ayaa loo gudbin doonaa golaha kabinetka deegaanka soomaalida. muscab mustafe, rtn tv, jigjiga. mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac.